cabdiqaasim salaad xasan ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan duufaanta ku dhufatay gobolka bari waxa sidoo kale uu ka hadlay dagaal beeleedka iyo fatahaadda webiga shabeelle ee gobolka shabeellada dhexe dagaalada ka dhacay gobolka shabeellada hoose iyo sidoo kale khilaafka ka dhex jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka madaxweynaha hore ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in degdeg ay u xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay si markaa dhibaatada badan ee hadda muuqanaysa looga gudbo haddaba waraysigiisa madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan uu ku bilaabayaa isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in Allah ay u laabtaan si dhibaatada ay uga yaraato. Alhamdulillah wa sanaadullahi wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Marka ugu horeysa waxaan salaan jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed meel joogaba idaacadiina ayaan u martiinayaa. Marka ku xigta waxa ayaan daraa in 22 sano ka bacd markii aanu rajo weyn ka sabnay in dalku xasilo dagaal inuu haddana dhinacna in dagaal ka socdo dhinacna dhibaatooyin dariiqiya oo dadkaas ka mid yahay bari qabsaday inuu ka socdo ayaa mushkilad noqotay haddaba dhibaatada waxaa looga bixi karaa hadda ka horna waataan in badan idin yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan la baryin oo aan dembigii la galay laga soo noqon laga bixi maayo fidnada ilaahay barya ummadda Soomaaliyeed qof walbaaba ilaahay qur-aanka intuu ka yaqaan faatixada qofkii yaqaan intuu ku tukado qofka yaqaan ilaahay maalin walba ku baryo dalka iyo dadkaba inuu dhibaatada ka dulqaado 14 boqolka qofkii ha akhriyeen dadka quraanku yahay oo quraankooda intaasoo door la akhriyay 114 goor la akhriyay markaan saas dileenahay xamal intaan joognana waa ma akrinay kulli anagu haatana waa wadnaa ilaahay waa ku baryeen intaasna dalka iyo dadkan ilaahay u baryeen laakiin waxa la rabaa in dadku ilaahay baryo ilaahay waa kiiri waa saabakum musiibati fadima kasabad ayki waxa laala wixii musiibo idin ku dhaca waa waxa jeesteen wax ilaahay idin gardaran yahay ma wayaafu anka markaas waliba ilaahay idin ka dhaafa in badan buu idin ka dhaafa goorma la dhaafaya ilaahay markaad u soo noqoto barido dalaayada goorta inta dambiga geysanayso intiisa badan marka laga dhaafaya waa marka ilaahay bari ilaahay maxaa lagu baryaa ilaahay waxa lagu baryaa quraankiisa ilaahay waxa lagu baryaa dhibaatada in la joojiyo ilaahay waxa lagu baryaa in la walaaloobo ilaahay waxa lagu baryaa quraankiisa akhriya ayaan idin leeyahay quraanka oo ilaahay quraankiisa meel joogtaan ba akhriya waxaan taasi u dirahayaa si gaar ah dadkii daadku ku qaaday gobolada bari ayaan taasi u dirahayaa ilaahay waxay dhintay hawl naxariista inta nool ee xoolihii ka baaba'een waajib waxa ah meel kasta ee qof Soomaaliyeed joogo wixii uu heli karo balad iyo baadiye iyo dibadda iyo gudaha inuu ku tabaruco si dadkaas xoolaha ku noolaa oo ay xooluhu uga dhinteen ayaan qaxooti hore Allah u noqon qaxootigii horaaba meel la geeyay laleeyahay ee ay xoolo u gataan in la siiyo ama guriyada Soomaaliya ka baaba'ay ay muxuu ahay u dhistaan ayaan la qalinaya ayagana waxaan leeyahay ilaahay alla baryo inuusan dhibaatadaas ayaan wada saamaynin roobka kan waxaa dhici karta meelo kale laftigooda inuu ku dhaco laakiin ilaahay waxaan ka baryaynaa marna waa abaar oo waxaad garan kartaan ciqaabtana haysataa marna abaar weeye oo waa wixii xoolo iyo dadba ku dhintay marka kalena waa kaas oo markii ilaahay la baryo baa imaanaya markaas uu noqday daad aan weyn inta waayaha kanba ka dhicin goboladaas ayuu noqday ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhibaatada dalka ka dulqaado hana la gacansiiyo hala gacansiiyo dadka hataa reer baadiyaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacansiiyo oo xoolaha haysataan ninkii boqol ari haysta hadduu 10 ari siiyo waxba ma ahan gobolada dadka jooga dawladuna ha qaato hasi dadkii xoolahaas ana lagu tabaruco ayaan leeyahay gobolada shabeellooyinka dagaalka ka socda yaa weeye runtii wax lala yaabo weeye garan maayo sababta muxuu ahay saara la dhigtaa laleeyahay saara la qaado yaa la qaadi dawladda iyo beel baa dagaalamaysa ma socon karaan waxaa dagaalka in la joojiyo weeye waxaan leenahay beesha dagaalamaysa war dadka meesha ku dhimanaya iyo muxuu ahay dhibaatada laysu geysanayo ayaa ka weyn waxa kana adiidaysaan haddaad hataa dawladda markaas xun ka tabanaysaan la hadla oo dawladda dadkii weeye baarlamaankiina iyo dawladdiina la hadlo dad wax tabanaysaan xasheega laakiin dagaalka joojiya dawladda ciidamadeedana waxaan leenahay muruba habboona waa inay iyagu dad shibila oo ay dadkii la rabay inay daafacaan oo ka daafacaan dhibaatada inay iyagu laayaan hadda maba habboona ayaan leeyahay halkaasna in la damiyo weeyaan leeyahay sidoo kale ayaan door iyo dhinacyadeeda ka socda aad baan uga xumay daadka weli ku fatahay laftigeeda waa ka xumahay waxa weeye gacan in loo geysto weeye xag dawladeed iyo xag dadka in gacan loo geysto dagaalka haddana iyada laftigeeda ka socdana aad baan uga xumaa waxaan leenahay ha joojiyeen beelo xagee ka baxeen dhaqameedyada iyo boqoradii meeye dhinacyadaas oo dhan arrimaha xallin lahaa maxaa dhacay aaway dadkii ku shaqada lahaa wasaaradda daakhiliyadu ma isugu yeerto ummadda tan oo tiraaha joojiya waxa kan
ma loo diro arrimaha sidii la yeeli jiray hala yeelo oo hala joojiyo ayaan leeyahay ilaahayna ha laga boqo waxaanaad ogaataan haddaan fidnada la joojiyo oo aan dagaalka iyo qadka la joojin oo aan ciqaabta ummaddu ugu hayo laga daynin oo aan qabiil ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba laysu masaarixin oo ilaahay qofkoo noqon fidnadu naga kicimay ciqaabtu waa naqsinaysaa sidaa ogaada leeyahay si ilaahay fidnada nooga qaado ilaahayna aan barino annaguna aan soo noqono oo hala heshiiyo waayahay madaxweyne cabdiqaasin waxaad la socotaa dalka iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan ay dhacayaan haddana madaxdii dowladda madaxweynihii ra-iisul wasaarihii khilaaf ayaa soo kala dhex galay bal ka waran xilligan ma habboon tahay in madaxda dalku ay iyagu isqabsadaan halkii la rabay in hore loo sii socdo runtu tahay xilligan iyo xilli kale midna ma habboona haddana dastuurka meesha jiranna ayaad moodaa si arka laga soo bilaabo ayaa si aan kala go' lahayn u samaysan halkaasaad moodaa in dhibaatadu ka jirto si kastaba si ha ahaatee halkii sano hadda dowladdan shaqaynayso aada loogu hanweynaa isqabsi inuu yimaado marnaba ummadda soomaaliyeed ma rab aniguna fikradda ummadda soomaaliyeed ayaan qabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay isqabsadaan maaha wixii haddii bini-aadanku wax waa laysku khilaafi karaa yaan la iskhilaafi lama laha sarkadkaa la diidaayo haddii wax laysku khilaafay wixii laysku khilaafay ilen ma aha aayad qur-aane dad waxgarada oo labada dhinacba ku kalsoon yihiin hadday ama baarlamaan ama xukuumkiin ama cid kaleo khiyaara tahay oo kooban inta loo qabto soo xalliya hala yidhaaho arrintaa iyo saa iyo saasaa laysku hayahay oon isku hayn xalliya halkay keenaanna hala taas oo si dhexdhexaadaa loo heshiiyey hawshuna sidaa ha ku socoto ayaan ku talin lahaa noqonin anaa iri iyo anaa iriya noqonin ilayan dad kale oo aan in dawladu jirto oo dalku inuu burburo rabaana ilayan into diyaa u qaataan bihi saas yeel iyo saas yeeloo dhinacyada ka jira maxaad is leedahay madaxweyne arrintani salka way ku haysaa anigu ogaal uma yihi sida dadka loo sheegayana inay tahay in kale allaa og xaqiiqadu waxaa weeye laakiin kollayba duurka ayaa daldaloola ku jiraan si kastaba si ha ahaatee wax kasta waa laysku qaban karaa carab iyo ilkaa isugu dhoway soomaalida tiraayana waa isaniinaan jirka bini-aadanka dhibaato male haddii la isqabtee in la heshiiyo weye waxaa lagu heshiinayaana haddii labada qof heshiin weydo prime ministerku iyo si toosa ayuu ay u heshiin waayaan waxa weeye guddi ay ku kalsoon yihiin inta u bixiyaan waxa lagu diriray ila wuxuu shaksi maaha waa arrimo siyaasadeed ama arrimo muxuuha dastuuriya inta loo bixiyo in la yidhaaho soo xaliya oo soo sheega sida ay tahay dadkaas loo bixiyana markay soo xaliyaan labada dhinac in sidaa ku heshiiyaan oo garabka inta la isqabsado laga daayo dhibaatadii dabiiciga ahayd oo xag alle ka timid ayaaba meel laga maranalayo waataan hadda sheegaynay haddana in siyaasadeed la qabsato ma haboono oo inta baarlamaan la tago la qaybsano oo la qaylqayliyo oo sidii taniyo muxuu ahaayey dowladihii hore muxuu ahaayey haddana dowladdii la yidhaaho codkii waa laga qaaday oo haddana dawlad kale la magacaabo oo haddana hadhow arrintaas waxay taraysa male horaa loo soo arkay hala daayo sida aan sheegahayo dad lagu kalsoon yahay oo labada dhinacda ku kalsoon yihiin ha loo bixiyo arrintaan hana soo xaliyeen siday ku xaliyaanna ha lagu qaado markii ay madaxda dalku isqabsadaan baarlamanka awoodiisu heerkee gaarsiisan tahay maxuu arrimahan oo kale ka qaban karaa baarlamaanku isqabsad wuxuu ka qaban karo oo si toosa uga qaban kara malehe duurku waxa weeye duurka meesha la geeyo haddee kalsoonida wax la yidhaahaa jira prime ministerka in kalsooni la siiyo ama xukuumadda ama laga qaado taas wuxuu waa u odayn karaa haddii kalsoonida in laga qaado dad cadadka uu dastuurku dhigahayo oo xildhibaanada hadday keenaan kalsoonida in lagala noqdo cod baa la qaadi karaa codkaas haddii aqlabiyadii la rabay gaaro markaasa dawladdu ay sidaa ku dhici kartaa laakiin haddee halkaa in laysla aado looma baahne waa midda aan leeyahay waxaa loo baahan yahay wixii khilaaf oo jira in dad lagu kalsoon yahay oo labada madaxda ahuba ku kalsoon yihiin madaxweynaha iyo prime ministerkuba inay u bixiyaan dabadeedna dadkaas ay waafajiyaan dabaha dastuurku siduu qabo ama sida dhaqanka fiican u yahay ama sida siyaasada fiican u tahay inay qabadsiiyaan dabadeedna halkaa lagu heshiiyo dantuna halkaa ku xiran saasaan anigu qabaa la iska daayo in inta kalsoon udoon baarlamaan la geeyo oo xildhibaano muxuu ahay kan iyo kan iyo kan la yidhaaho haddana in halkaa laga bilaabo ma habboona sidii dhacday berigii ali khaliif iyo uu prime ministerka noo ahaa oo baarlamaanka inta la geeyey sidaas looga qaaday anigu ma qabo in saas u dhacdo waxaan qabaa in labada dhinacba ay heshiiyaan lana iska daayo ugu dulqaataan qof walbaaba ugu dulqaato waxyaalaha loo baahan yahay inuu dulqaato oo maamulku uu keenayo dhibaatooyinka dalka ka jirana in la arko oo maanta dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn dagaalada dadku la dhacayaan rasaasta ah inta la arko in hadda dhibaato kale oo siyaasadeed dalka la gelin ayaan la talin lahaa intay maqlaysa